wuxuu ahaa nin waayeela sida u jeedan oo beerley ah nin beertiisa ku dhax jira oo beertiisa iska falanaayo maxkamada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fariisatay dhageysiga gal dacwadeed loo haysto eedaysanayaal nolosha dhaafiyay marxuum Yuusuf Cabdi Maxamed oo ahaa nin beerley ah falkaas oo ka dhacay gobolka Shabeelada Hoose bishii November sanadkan ka soo gudubnay labada nin ee sanayaasha ah ayaa la sheegay in goobtiisa shaqo ay ugu tageen marxuumka dhintay kadibna ay dileen waxayna horey u sii qaateen adoon lacageed oo dhan $17,000 ka Mareykanka ah iyo $300 labada nin ee falkaasi geystay ayaa ka tirsanaa ciidamada militariga dawladda federaalka ah ee Soomaaliya falka markuu u dhacay kadib ayay dad Soomaaliyeed ku wargeliyeen mas'uuliyiinta maamulka degmada marka sidaas ayaana lagu soo qabtay labada eedaysane mid ka mid ah saaxiibada marxuumka iyo sidoo kale dad xoogsata ah oo ay wada shaqo ahaayeen marxuumka la dilay ayaa waxa ay ka sheekeynayaan wixii ay maalinka goob joogo u ahaayeen aleeda inta afkaada aad inta maxaa way idinna meesha joogaa wax soo qaadanayna kadibna waa laawanayna meeshan dhow liibaatana ay leedahay kadib meeshii si oo socod meel idim leeyma geyn waxa lii geeyay meel beero iyo wax ku yaalan oo beer ah beerihii kadib mootadii nalka dhimiyay leedahay nalkii dhimiyay markaas kadib hawo cabsiyar ay gashay nin socda wax yar aag bii gacanta ka soo wataan oo soo horbaxay ninkii loo dhahay marka ninka waa kanaa la dhahay waxa dhahay ninkaas oo dhan aasi ninkaas ale aw tilmaam markaa ninka waa kana asigu waayo dhahay ninkaasna hoos dhahay asigu miya aha asigu waayo dhahay ninka odayga loo tilmaamay ninkaas waa odaygiisa sii watay balaanka uu geystay bal adiga naga fogeey meeshaas ilaa intaan u dhahayda geystay markaa hasa ahate waxaan meesha ka dhacday goofka gadaya ku yiri ah marxuumka la dhahay wuxuu dhahayna goofka magadan goofka yaa gatay qof adii oo kale gaaday oo ku qaasay meesh miyeele maxaad u gaday gaal dhalayaa adigtaan soo qaaday haday soo qaaday waxay dhahayn isii ka sheeg isii sheeg hoga waa ka tartaray xabada ku dhacday meesh hadii xabada dhacday haddii waxay dhahayn abaar la jaqjaqay akoonkii sheeg ay dhahayn akoonkii hadii xoogaa aadan waa ka dhigi adkaaday xabad kale ka sii dhacday marka dambe xabado ay israacsiyeen ninkii hadduu ashaatay saddexdayna waa kala orday xeer ilaaliye axmed cabdalle ayaa garsoorka iyo maxkamadda isna ka codsaday in loo ciqaabo dhibaatada ay geysteen labada nin isla markaana la mariyo sharciga waxa uu ka qabo isagoo codsaday in lagu xukumo dil toogasho ah waxaa cad in eedaysanayaashan ay faldambiyeedyadooda ku xusan qodobada 434 iyo 484 si wada jira u geysteen halka eedaysanaha eedaysane muuse ee u dheertahay qodobka 61 oo ah caadeysta faldambiyeed eedaysane cali cumar axmed ee u dheertahay qorsheyntii uu qorsheeyey iyo mishinkan asagaa ka dambeeyey ee u dheertahay balse waxay ka wada siman yihiin faldambiyeedyada ku xusan burcadnimada iyo dilka saa darteed mudane guddoomiye waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa in muuse iyo cali maxkamadda ay ku wada xukunto dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuum Yuusuf Cabdi Axmed maxkamaddu waa maasanta qareenka u doodaya eedaysanayaasha ayaa isna u diray baaq maxkamadda waayahay eedaysanaha labaad maxamed sheekh cali cabdi maragiisu ansixi maayo sababtoo ah wuxuu sheegay qaraabo qariibo ah inay yihiin xagga iska dhig eedaysane markaati aan dhehe markaatiga afaraad cali maxamed xasan wuxuu sheegay in ay wada dileen oo labadooduba dilka ay geysteen wuxuu sheegay inuu undhaa ka xiray balse uu ku garan kariyay xabaduhu in ay laba dhinac ay ka soo dhaceen xabadihii labada dhinac ay ka soo dhaceen iyada nafsadeeru marxuumkii
مس كلوا ذا دعان مس قيبا كود عضي وحي أباهن تهاي ترحان بحس إيه أركتي أي أباهن تهاي وقدم بنتي وحا جناند كا محكمة دعية فلقة كوات بصاحري قدوميها محكمة دعية إذا مدى غلب كسيدا قاشان لسري حسن علي نور شوته قر مغلقة نكا كاه إيدي سنيال موسى علي نور إيو علي عمر أحمد إنتاس أيو كودن يهي محكمة دعية أنا قوان كسو ساريسو وبالله التوفيق خضر عبد الرحيم إبراهيم شبيلة تي في مقدشو